كسو دواذا سوم تي في سومالي فضلاً تاغيري وحينو تهي ديتنجلين سبسكرايب ساس كنالك شير كري لايك سار فيديوغا مهاد سني وعنا واناك سن وحادنا قدعونا إسان سوم تي في سوماليا حفيز كي سبقالة مقدشو تبين تان وحيكا قدوغة تاي تبين دي خورة اعين ويدين باكي نيسي ابو كالدوغان Somalia markii ay burburtay dawladda militaryga ahayd ee Somalia 1990-kii waxay noqotay wadan wax walba loo soo dhaafiyo iyadoo muddo dheer bulshada Soomaaliyeed ay la kacayeen dhibaatooyin xagga dawooyinka ka haysta iyagoo sheegay in dawooyin tayadooda aan wanaagsanayn Soomaaliya loo eebkeeno bulshada Soomaaliyeedna laga eebiyo muddo dheer iyo sanado dheer ayaa arintaasi ay soo socotay Soomaalidu waxay tiraahdaa ka daro dibadal waxa la bilaabay in noocyo kala duwan oo Soomaalida dalka dibadeysa looga keeno waxa bilooyinkii dambe soo gaar magaalada Muqdisho loogu iibanayay qudrad noocyadeeda kala duwan oo dalka dibadeysa laga keenay muuska yaanyada bacurka cambaha nooc walba oo qudartu ku saabsan tahay سوين ايا لو هادا لهاي قطرة داسا نوعيه دادا كالدوغن اي دالك دبت ديسا لغا كيناي ايا دا غوليب ايكا غالسة تاي تان دالكا كاسو قودي يو تان دالك دبت ديسا لغا كيناي ان تان دالك دبت ديسا لغا كيناي لابا جبار لا عاق تيدو اي بادان تاي واحا سوردان واحا كادران واحا هادا براها بلشدا سوين لوغو عركي لوغو نهادا لهايا مادح عري او دالك دبت ديسا لغا كيناي كاسو اساقونا كان غالسن كان لغو ايبيو ويغالدو مغدشو قدي كيدا arintan ayaa hadaba la yaab iyo amakaag ay ka moojiyaan umada Soomaaliyeed iyadoo wax waliba lagu dayayo shacabka Soomaaliyeed ee dawlad la'aantu ay daashatay qudarta dalka dibadeysa laga keenay ayaa waxa la iibiyaa $2 halkii cambo ama halkii moos halka mooska ee ka soo go'o dalkeenana oo ka yar yahay lacagtaas cambaha mooska iyo qudarta noocyadeeda kala duwan madaxan ari oo fara badan oo hadda dalka dibadiisa laga keenay isteekar yar yaraano kor ay kaga xiran yihiin ayaa waxaa la sheegay inuu aad qaali u yahay bulshada ayaa hadaba la yaab ka muujiyay arintaas Soomaaliya waa wadanka koowaad ayaa la oran karaa xagga qudarta soo saarkeeda markii la yiraado dhaqashada xoolaha noolna waa wadanka ugu xoolo dhaqashada badan ariga looda iyo geela lama yaqaano sababta keentay in madax ari dalka dibadeysa laga keeno luguna iibiyo magaalada Muqdisho waliba iyadoo lacag qaaliya la iibinayo bulshada ayaa hadaba waxay ka wardoonayaan iibsiga madaxaas ari ee noocyo kala duwan yar yar iyo waaweyn iskuga jira iyadoo qudraduna si xoog ah loogu baray inay iibsadaan lacagta qaaligaana ay kala baxaan dadka iibsanaya ayaa waxay iskuga jiraan kuwa ka wardoonaya dhandhan ahaan kan Soomaaliya ka soo baxa iyo kan dalka dibadiisa laga keenay waxay ku kala duwan yihiin kuwaan hadda madaxa are ee yana iibsan doona waa kuwii hore kuwa lamida oo doonaya in xagga dhadhanka ay ka eegaan haasi yeeshee arrintu waxay tahay mid keentay in dalka dibadiisa laga keeno iyo ujeeddada laga leeyahay waxaase dadka badankood ay ku tilmaameen dowlad la'aanta ka jirta dalka awgeed in ay un ay lama tahay waxyaabkii dalka dibadiisa laga keenay jiray ee dadka laga iiban jiray sida dawooyinka dheedkooda dhacay iyo waxyaabaha lamidka maadaama Soomaaliya dawlad kontroolsha waxa dibadda ka yimaadaanay jireen in qof waliba wuxuu maskaxdiisa uu ka hantiso Soomaaliya uu soo dhoofinayo ama qudar ha ahaato ama madax ari ha ahaadaane bulshada ayaa hadaba waxa lagu dhagraa in xagga caafimaadka tayadooda ay wanaagsan yihiin kuwa dibadda laga keenay iyadoo bulshadana badankoodba hadba wixii caafimaadkoodu hagaagsan yahay naftooda ay ku raali noqonayso sidaa awgeedna bulshada markii aqligaasi laga xado lacag qaaliya lagaga siinayo Soomaalidu waxay kala tiraahdaa nin adduunyo joogo maxaaragta ku laaban waxaynu joognaaba maanta waxaynu maraynaa Soomaaliya in madax ari dalka dibadiisa laga keeno laguna iibiyo magaalooyinka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho bulshadana laga dhaadhiciyo caafimaad ahaan in tayadooda la hagaajiyay waa kuma sintikinta bintayada tabinta labaad ay tahay in kooda kulmayno nabadgelyo.